daa wadayaal ku soo dhawaada calansiida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo wararkii ugu dambeeyey xasuuqii shalay shacabka iyo al-shabaab shacab caraysan oo odayaal u badan ayaa al-shabaab iska celiyay islamarkaana xoolihii ay dhaceen ka soo ceshtay kadibna aada u xasuuqay haddaba wararkii ugu dambeeyey faahfaahino dheeraad ah ayaa laga soo baxay ayaa ka soo baxaya waa magacyada cusub ee loo bixiyey Cali Qaran ee qolo bedelaysa booska macawisleyda haddaba macawisleyda oo gobollo qaar ka dagaalamo iyo kuwan oo Cali Qaran loo bixiyey oo gobolka Bakool ka dagaalamo ayaa warbixin idinka hayna iyada ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada midowga Afrika ka socda ee AMISOM ay muddo dheer dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab ayaa haddana waxaa muddooyinkii dambe soo ifbaxayay maleeshiyaad Soomaali ah oo dagaalyahano ah kana bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab islamarkaana isku abaabulaya gobollada qaar kooxdii labaad ee shacab Soomaali iskood isu abaabulay si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan ayaa la sheegay inay ka howlgalaan gobolka Bakool maleeshiyaadkan oo lagu magacaabi jiray oo lagu magacaabo Cali Qaran oo in muddo ah jirtay balse hadda bilowday inay dagaal toos ah kula galaan kooxda Al-Shabaab islamarkaana shalay jilbaha dhulka u dhigay kana soo ceshtay xoolihii ay dhici jireen ama shalayba dhacay islamarkaana hore u soo xasuuqeen rag odayaal ah oo waaweyn ayaa ka tirsan qoryihii qaatay islamarkaana deegaanadaasi jooga waxaa nagu kalifay ayuu yiri mid ka mid ah BBC-da la hadlayay Al-Shabaab markii ay ummadda dhibaateeyay dadka waxgaradka ah culimaaddiinkii iyo maleeshiyada iyo malaaqyadii lagu gowracay oo dadkii la baabi'iyay hantidoodii faraha lagala baxay oo lagu tagri falay iyada oo la leeyahay sakawaad iyo waxaas la qaadaya ayuu yiri mid ka mid ah Cali Cabdullaahi Diiriye oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka oo BBC-da ugu warramay arrintani ilaa iyo hadda dhowr mar oo ayna soo weerareen oo aan iska caabinay iyo deegaankii annaga aan iska aas-aasnay oo ay ka fogaadeen xoolihii ay naga qaadi jireen iyo dadkii la gowrici jiray oo loo soo dhici jiray oo aan ka badbaadinay wax badan baa noo nabad galay ayuu yiri Mr. Cali Cabdullaahi Diiriye oo hogaamiyaha qoladaasi maleeshiyadan oo aas-aaskeedii ugu horreeyay loogu yeeri jiray Cali Khaawane magacaasi ayay maleeshiyada muddo kadib u beddeleen Cali Qaran hase yeeshee Cali Qaran ayaa u bixiyey wararka ayaa ku daawanaysaan daawadayaal subscribe saar markii hore Cali Qaawane ayaa la baxnay markii aan nimanka iska caabinay wax saka iyo wax xadgudub ah nagula sameynin magaca cusub ee Cali Qaran waxaa noo bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu yiri guddoomiyahaasi xubnaha ka tirsan maleeshiyaadkan waxay sheegeen inay si iskood ah isku abaabuleen si ay dagaalka ula galaan ururka Al-Shabaab islamarkaana ay juf ka dhigaan waa kuwama macawisleyda dagaalka kula jira sidoo kale ee Hiiraan iyo shabeellada hoose u badan maleeshiyaadka macawisleyda ayaa dhowrkii sano ay ugu dambeeyey dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo macawisleyda isbahaysida ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano hoostaga gobolka Hiiraan islamarkaana ay aad iskaga caabiyeen Al-Shabaab labada dhinac waxaa dagaalada ugu dhintay dagaalamyahano badan oo ka tirsan labada maleeshiyaad ninkii hogaamin jiray macawisleyda ayaa lagu dilay weerar Shabaab iyo maleeshiyaada ay ku dhex mareen degmada Aadan Yabaal bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay islamarkaana halkaa uu ku gooriyooday maleeshiyaadkan waxay sheegteen inay ka soo horjeedaan in shacabka deegaanka ay ururka Al-Shabaab ka qaadaan canshuuraha iyo in kooxda ay caruurtooda ciidan u qoraan hase yeeshee arrintaas waa ka biididna ayuu yiri Cali Qaran islamarkaana shalay ayay ahayd markii foodiisa saareen halkaasina xoolihii ay ka soo rideen islamarkaana saraakiil waaweyn oo Shabaab halkaasi ay ku soo xasuuqeen halkaan iga daawanaysaan waa calaamada media fadlan subscribe saar oo kumbeelka furo oo noqo qofka ugu horreeya daawad warbixinta aan soo dhigno waa mahadsantiin.